dhalinyaradii haday mashquulshay oo mootooyin lagu mashquuliyay ee adduunyada Ilaahay soo gabagabeeyeen hadii dil loogu sii daro anagana qoryaad inaan cimilka qaadanay tagay aysan aanayna lagu kalifin aan shaqeysano shaqeer macaan oo maxaynoo dilayaan maxaynoo dilayaan wadada traffic ee jooga booliska jooga wax walba jooga indhee ka fiisanaya qof oo macna laa ilaaha malaa ana mootooyin saawda wadda wadda waxa wadda bisii waay hadda dalka ugu weyn aan la sheego halkan waa laamiraha soobe waxa daqiiqada ka hor lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka ninkaas ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo saarnaa gaari cabdibilo ah islamarkaana waa diyeelayay gaari kale oo buufa uu saarnaa sida ay sheegeen dhalinyarada halkan ka ag dhowaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ilaa iyo haatan gacanta laguma dhigin askarigaasi ka tirsan ciidamada dowladda ee sida bareerka ah u dilay ninkaas dhalinyarada ah ee ku shaqeysanaya mooto bajaajka ciidamada dowladda ayaa caadeystay in si bareer ay u dilaan dhalinyarada ku shaqeysanaya mooto bajaajka xamaan maalin walba sana la dilaa dowladdu waxa ka hadasho hadda maanta waa wiil walaalkeena taga yaalo macna lagu dilay wadada taraafika jooga booliska jooga wax walba jooga indhee ka fiisanaya qof oo macna laa ilaaha malaa ana mootooyin saawda wadda wadda waxa wadda bisii waay hadda dalka ugu weyn aan la sheego warkuwa waa iska celi karnaa hal mootaa saban lagu dhuftay saban mootaa saban lagu dhuftay maanta ninaa la dilay nimankaan anagoo kale waay anagoo kale waa iska celi karnaa macno weynoo ma laha dowladda waxaa ka codsanaynaa inay nimankaa naga qabtaano ilaaha ka cabsadaan mushriga waa laayeen annaga canshuura nalaga qaadaa meelaha marna laanahay maalinta jaamu waay magaalada habeenkii waana laga xiray meelaha marna male subaxa la keena waana la dilaa madaxweyne xasan shekhsan waxaan ka codsanaynaa in waxaan waxa naga bedelo waa dulqaado weynay waa rafaadnay meelaha marna waa laanahay adeer macaano maxaynoo dilayaan maxaynoo dilayaan war waxay arta dhacdada maanta ka umaan waa boqolaal waa boqolaal xasan maxamuud wax ka qabamaayo xamis wax ka qabamaayo adeer macaano waddankan wallahi alcadiim waxaan wax maaqaan baa laga haystay dhalinyaradii haday mashquulshay oo mootooyin lagu mashquuliyay ee adduunyada ilaahay soo gabagabeeyeen haddii dil loogu sii daro anagana qoryaad inaan cimilka qaadanay tagay aysan aanayna lagu kalifin aan shaqeysano hala shaqeysto ninkaas seed qaldanaa lagu dilay gacanka xaq darnaan dish maalin walba markii lasoo baxo la dhaho minimi walaalkaa la dilay shaqada hamiyo dhan muu lahaanayse midada kale waxaa quusi dheer maalin walba mid mootooleena la dilo ari iyo lo maalin kasta la iska biraysanayaana waxaa waaye ari iyo loodaabana qiimo dhaama umaleeyay xalayay taagnayd bajaajle iyo gabartii u saarayd aa isgoyska siinaay saban la qabatsiiyey maanta isgoyska soobe miskiin oo marshibiyeedka dhinac uga deganaaya horaa naga leexa bam wadnaha xabadda kaaleesha marka annaga saan mana qabataa inaan intaan ummaddii ka mashquulay aan annaga isxilqaana aan shaqo samaysanay maalin kastana sida arag iyo dooradii naloo bireeyo mana qabataa marka madaxda dowladda ugu sarraysa gudoomiyaha gobolka banaadir madaxda dalka ugu sarraysa waxaan ka codsanaynaa inay saan wax laga bedelo haddii saan wax laga bedeli waayo annagana dee dhinacanaa qoryihi iyo baangadda ka qaadanaynaa si kale ma lah toddobaadyo tege ayay ahayd markii maalmo isdaba joog ah ay ciidamo ka tirsan dowladda ay dileen dhalinyaro ku shaqeysa mooto bajaajka cabdiqaadir c b a laamiraha soome magaalada muqdisho ku soo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa